ramadaan wanaagsan saaxiibyaal soo dhawaada. Markaana dawladda Shiinaha ayaa waxaa la sheegay inay ka hadashay gantaalkii hawada loo gamay ee xawaarihiisii la xakin waayey. Waxaa kale oo jirta in aan xaaladiisi eegi doonay gantaalkii, sidoo kale waxyaabaha sababay ee dawladda Shiinuhu ay faahfaahin ka bixisay. Sidoo kale waxaanu haynaa khubaro ka hadashay gantaalka iyo sidoo kale waxyeellada uu geysan karo marka dhulka uu soo gaaro, iyadoo khatartiisa sida la mooday aysan ahayn. Waxaa kaloo aan idiin haynaa daawadayaalla oo aan idinkugu soo gudbin doonaa xogteenna gaarka ah ee aanu ku eegi doono gantaalka dalkaasi Shiinaha, sidee ayuu u noqon doonaa haddii uu dhulka soo gaaro gantaalkan, Shiinuhu muxuu ka yiri reer galbeedka, iyo sidoo kale sida loo buunbuuninayo gantaalka, ma gaarsiisan yahay heerkaasi? Qodobkaas ayaanu ku faaqidi doonaa, iyo sidoo kale arrimahan idin soo sheegnay soo dhawaada. Aanu gudagalne, inta badani haraaga gantaalka weynaa ee Shiinaha ee kasoo fakaday waxaa la filayaa inuu dhulka uu kusoo laabto. Sababta taasi lagu sheegayna maanta ayaa la sheegay inuu dib ugu soo laaban doono dhulka oo lagu qiyaasay 8 bisha inuu dib ugu soo laaban doono. Waxa uuna wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha oo hadlay, ninka lagu magacaabo Wang Weibing, uu sheegay in ay u badan tahay in haraaga gantaalkani oo waxyeelo uusan geysanin aad u weyn. Gantaalkan weyn ee lagu magacaabo Long March 5B oo sida gaari qaadi kara xamuulka ah, waxaa bisha lasoo dhaafay loo diray saldhig cusub oo Shiinuhu uu ka samaystay hawada sare, balse gantaalka oo kusoo wajahan dhulka hadda waxa uu goostay xakamayntiisii. Waa gantaalkii labaad ee ugu weynaa ee xakamayntiisa la waayey ee dhulka kusoo dhaca 30 sano gudahooda. Meesha uu ku dhacay gantaalka lama tilmaami karo ilaa iyo haatan, oo waxaaba la sheegayaa inuu saacadaha inagu soo aadan uu 8 maanta bisha ahayd ee May la sheegay inuu dhulka kusoo beegan yahay inuu soo gaari doono. Xawaaraha uu la sheegay inuu dhulka soo gaari doono ayaa ahayn mid la qiyaasi karo, iyo sidoo kale cadidkiisa. Xaalada badani ayaa la sheegay in ay taasi sababi weysay maadaama gantaalka xawaarihiisa uu sare u sii kacayo, xogtaasina aan si wanaagsan loo faahfaahin karinin maadaama cirbixyanadu ay ka dayriyeen in gantaalkaasi ay ku qabtaan raadeerada hawada yaalay, sidoo kale in ay soo qabtaanba. Isaga oo ka hadlaya magaalada Beijing, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Wang Weibing waxa uu sheegay in Shiinuhu uu si dhow ula socdo gantaalka oo intiisa badani ay guban doonto marka uu dib ugu soo laabto dhulka. Suurtagalnimada ah in gantaalkani uu waxyeelo uu ka geysto dhulka aad ayay u hooseysa, ayuu yiri. Haddii gantaalkani uu kusoo dhaco dhulka, gaar ahaan goobaha ay dadka ay ku badan yihiin, natiijada waxa ay noqonaysaa sida diyaarad yar oo kusoo dhacday dhulka oo hawada kusoo burburtay oo kale. Waxaa sidaasi sheegay Jonathan McDowell oo ka howlgala jaamacadda Harvard xarunteeda qaybta cilmi baarista ee hawada. Shiinaha ayaa waxaa lagu eedeynayaa in taxadar la'aan weyn ay tahay in la ogolaado in gantaalkaasi weyn dhulka lagu soo daayo, taasi oo la sheegay inay sababi karto khataro aad u fara badan isaga oo aan la xakameyn karin gantaalka. Balse dowladda Shiinuhu waxa ay reer galbeedka ay ku eedeysay dacaayad iyo sidoo kale buunbuunin ay ku wadaan gantaalkan oo aan waxyeello dadka u geysan karin. Gantaalka dhirirkiisu waxa uu gaarayaa 30 mitir, haatan dunida ayuu ku dul wareeganayaa 90 daqiiqo oo kastaba. Xawarahaasi oo aada u sarreeya, sababtani ay tahay in ay khubarada cirbixyanada ah ay ku adkaatayba in ay shaaciyaan halka saxda ah ee uu soo cagadhigi karo ama uu kusoo dhici doono. Waxaa la sheegayaa in waxyaabaha xaaladda sii adkeynaya ee dunida ay ka walaacsan tahay ay tahay in Shiinuhu uusan dunida inteeda kaleba la wadaaginin wax macluumaada oo ku filan oo la xiriira gantaalkaasi. BBC deelaanteeda afka Turkiga ayaa waxa ay qortay in diiwaanka lagu daray magaalooyin ku yaala Turkiga oo halis ugu jiri kara gantaalka Shiinaha in uu kusoo dhaco. Dr. Havlaus oo ku takhasusay xawaaraha gantaalada laga soo rida hawada sare waxa uu sheegay in 60 sano ee lasoo dhaafay in hawada sare lagu buuxiyey amaba lagu qubay qashin iyo sidoo kale waxyaabo jajab gantaala, taasi oo hawada ka dhigtay meel aan aad u wanaagsanayn oo khubaradu waxay sheegayaanba in ay reer galbeedka iyo sidoo kale wadamada haysta nukleerka ay hawada u adeegsadeen sidii dhulkii oo kale, oo ayba adeegsanayaan gantaalo iyo sidoo kale waxyaabo kale oo aanu fiicnayn. Waxaana la sheegay in qashimada iyo gantaalada waxyaabo cirka ay u gaban halkaasi ay kaga soo tagaan oo ay ku qaban hawada. Daawada, maxaad aragtidaada aad nagu soo biirin kartaa maadaama gantaalkan la sheegay in uu goor dambe uu kusoo beegan yahay 8 bisha?
shan maanta ah ee dhulka inuu soo gaaro waa waqtiga ugu dambeeya oo la sheegay loo cabiray ama loo cayimay inuu gantaalka dhulka ku soo gaari karo. Gantaalkan adigu maxaad aragtiyood ka haysataa?